السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مانتنا وحان كسو قادة دونا تاريخ دا سلطان أول الدين لأها هالجماي سوماليات حلقي هالجنكا يقابكي ووسو مري يوحي وكسو قبطي ايان دي لوداك دونا إن شاء الله هدي اي تامركي كو هوريسي وادنا سو بوغطي اي دي يزوما سنتهاي هاي لابين انا نو سابقريد انا اللي غريسو شير غريسو قنبال الكنا فروتو وينو مهم انا قنبال الكفروتو سيادو لسعوتو فيديو يدا دنبا إن شاء الله حتى نقول سوى دواء تاريخ دي او نمسترن إن شاء الله والا الحكب بحنا دي قونا دقية سنين تاريخ دي هل يقاسي سوماليات اي قدنتي دفاعي عيدة اي عالنك سوماليات نحاريستي جنة الله سي سلطان أول الدين او تاريخ دي امد سوماليات اي قميسي جنعب بال دهب كجرة وحور دشي دبايا قدي قرنيجي سيديداد إلا طبانات وحونو كود الشي مغالا شلابو أو كتر صندولك إتوبيا قميساتو إيه حد اللو يقانو قلنك الشناد وحانو كميدها مدح داقميد يدا سوماليات الحليقاسي كوبي اقومك عديرا سيوين أي أمد سوماليات وشرف جرين سلطان أول الدين لألاها أون حريستي إساقو آد اوير أي قوسكيس إيجيين دوكسيق قرآن oo ku dhigan jiray magaalada uu ku dhashay ee Shilaabo halkaas ayuuna ku barbaaray taariikhda cajiibka ee geesiga Soomaaliya Sultan Awl al-Din laga sheegay waxa kamid aha inuu isaga oo aad u yar oo lix jir ah oo ka soo horjeestay ciidamada Itoobiya ee dhulkaasi iman jiray ee baada ama waxa loo yaqaan gibirka ka qaadan jiray umada Soomaaliyeed waqtigaasi maadaama dadka dhulkaasi deganay ee u badnaayeen xoolo dhaqato oo ayna lacag haysan xabashadu waxa ay dadka ka qaadan jireen suwag malab iyo wax kasta ay u arkaan inay yihiin munaafacad Soomaalidu waqtigaasi wax hub ama aysan haysanin oo ka ahayn fallaar itooray ama waran sidaad u taqaanaane sidaas daraadeed ciidamada Itoobiya ee xabashada oo hubka iyo rasaasta ka heli jiray wadamada reer galbeedka waxa u soo dagashay inay Soomaalidu ku muujiyaan xoog dhulkoodana tartiib ugu fidaan waqtigii Itoobiya dhulka Soomaaliya ku fideysay waxa isku dayaysay inay odayaasha iyo waxgaradka Soomaalida ka dhaadhiciso inay xukunka Itoobiya hoos yimaadaan aqbalaana in ay yihiin dad Itoobiyaana hayeegi Soomaaliya Sultan Awl al-Din wuxuu ka mid ahaa odayaashii iyo waxgaradkii arintaasi ka soo horjeestay kadibna xabashadii waxa ay bilowday inay isku daydo inay mucaaradkaasi xoog ku muqooniso Soomaalida oo aad ugu warwar qabtay in Ingiriisku dhulkooda uu xabashada daneenay ay ku wareejiso sanadkii markii uu ahaa 1944 odayaashii waxgaradka ahaa ay ka codsadeen Ingiriiska inayna Itoobiya ku wareejinin hase ahaatee Itoobiya si ay u soo jiidato odayaashii ku kacsanaa dhulkii la isku heystay deganaa mushaarkii Ingiriiska siin jiray ka badan u qoray waxaa kale oo la wariyay in ay jireen odayaal labada dhinacba Ingiriiska iyo Itoobiya mushaarka qaadan jiray waxa ay ahayd markii gabaygii caanka ahaa uu ka tiriyay Allaah u naxariistay Faarax Nuur Ingiriis amhaare oo Talyaani way keekime arligan la kala boobayaan in uu tal roone ansa ilaa aakhira zaban elegedeedii waa duni ninka aad aaminta ku abaas yahay waa duni xaqii la arkaya la arjumayaaye waa duni akhyaartii laheyd iib ku doontahay ansa ilaa aakhira zaban elegedeedii odayaashan loo yeeray la anfacsiinayo asxaabihii baana yiri gaal aamin ma lehe haddaad niman iyo hoow islaam tihiin aadan ubadkiisa aydan ilaahay ka go'in hayna oodinay gabayga wuu sii dheeraa balse waa gabay taariikhi ah inta badanna lagu qoray iskuulka kaga hadlayaa gumeysiga ama Soomaalida dhexdeeda dadka labada dhinac ka qaadan jiray mushaarka gabaygana wuxuu caan ka yahay geyiga Soomaaliyeed Soomaali meel walba oo joogto inta aqrisa buugaagta inkastoo Soomaalidu ay u badan yihiin dad aan waxba aqrinin laakiin dhageysta waxaana arka oo kaliya taariikhda way dheer tahay waana mid qoto dheer waxaanu idinkugu soo gudbi doonaa baarti ama qayb insha Allah maantana halkaasii ayaan ku eke doonaa qaybta kale qaybta kalena waan idin soo gudbi doonaa hadii ay ku xisa gelinayso
taariikhdii iyo dadkii iyo geesiyaashii ummadda soomaaliyeed haylaabin inaad noo sabgareyso oo gambaleelka afurato si aad ula socoto mar walba. Gambaleelka waa muhiim si aan fidiyon walba aan u soo gelino si aad ula socoto. Insha allah waa qaybtan iyo qaybta noo xigta. Salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.